تاني يا مركي لدى فوري صندوق هرمرينت السومالي لان SDF وحاوكا تاجري دولد السومالي لان هرقلينتا مشاريع هرمرينيض ووافق سنقرشاها هرمرينت قرنكا مشاريع دان يوحاي سامين توسوه تغنكو يشين نور المالميت كدد كرهير سومالي لان صندوق هورمرينت سومالیلند و صندوق اسکاش دان دولت سومالیلند یه قرار بحیاش دل که انگلیس کا دنمارک هلند ی نروی صندوق او حالا اساسی سنت کی لبکون یا لبیت بانکی صندوق نهمیتی سو حیهای تی او کبعیا اما ودر درگلیو حق هورمرک سومالیلند مرکو حالا و تلاقل صندوق این و حکا قبته کاویاش دگارها سیدا و دوین ک آکله وحكى الله لوجو تلاقى لينو كبعيو حاجة أريمه بالشدة أوكله سيدا حاجة وحبر الشدة يعاف ماتك تصلحه وحى هيد إنه كبعيو تيادة هيدها مشاريع عن فلية حاجة حاجة فرصة ماذا هنقطه أما حاجة فلية مشاريع هنقطه مشروع أنا ضبط وحى سيدا الله ما ملا أما ما ملك يسوي ستركتشر يسوي حكا كوبين هاي قارن بحياشة يدولدة وحنا ما ملا مركا أو حاجة گودی لیده تو چیسی او گودومیو ویهای وزیر که وزارت قرشان تقران کو و حنا حبین که وزارت مالیه ده گودی گاز و حی کلمان مرکه صدح دی بلاد بمر اما مرکه باهی دک دگی ایتمادو گودی گاز و حی بحیان مرکه استراتژیک تلوین اما هنگ قطع مشاریع سعودی اما هنگ قطع کو مرکه لانس حنايو و حنا گودی گاز تاجره و سپورت کریا كمبيني قام بده حبنان له السكرتارية كليدا. ملها وجمه مهمسنة صندوق هرمانيت السومالي لأنه وحققته وحكم ذا كروقات ككابي عشر دقالي أي كم بدهين بيها يودوين كا سلودي رجلي هرمرك صلي سنسنان دقالي أي مد بالشبع إن كرلو قاضو إلىها وحصوصار كا سيدخل جدتك وكردو إن إسكو في الناس حق عن تدعله لا إن أود فلنت مشاريع هرمانيت أي هيدها الدولة كرلو قاضو. يا إني فهم في عنو يشان تدوينه أركت داي كقبان من نان توح قبل كدولة يسد خرشات كل جوب حيو. وسيرة قرشين تيوهر مرنت قرن قواعد وجو كل كه الدولة يسكت بريد كيو جامن تصندوق هور مرنت السومالي لاني SDF ربان مشاريع دلعيمة الجلي صندوق هور مرنت السومالي لاني SDF وحصوح لي كود قرشين تقرن كه يجو من نات سي مشاريع دلو جو بهي بدني هاي إلا إما كوه صندوق هور مرنت السومالي لاني SDF لجمع الجلي لبي يطمن مشروع واي جلو دين كيهين تدبو سعر دود يلا بهي دود مشاريع ده سعر وسعر ده هسي هي ده هسفولين او اسکوگو چرکا به یاش رقالها هورمرین تعدادی که بولش ده هورمرین تدیگان که او حلقه فلی دمان قبول ده سومالی لان. عضو قاب کلاه کلا حلا مشاریع حلقه فلی صندوقان هورمرین تا سومالی لان وحی آهید وحی کی مدن مشاریعها علی ربعی لفلی وزارتها دولده یه هیده دولده وحی اسکوگو بیان وزارت قرشین تقرن که وزارت قرشین تقرن کمر که وحی هردیک تا گودیگ هورمرین تقرن که سی مرکز لوکل هوفو لونا کل هر ماریو یه دل ایگیو لعکتا یو اهمیتها این کل باودن که باهیه چرا؟ محققان دل تعبان کرده مشروع لجمل جلی و حکم دا طیعتر که وتد اسکوپ ده هرگیس بربر ایلا شیخ یه وتد اسکوپ دا دل یکلا باید و کالد ده هورمرینت و دوین که سومالی لان یه دو مالگین که هلیس صندوق هورمرینت سومالی لان SDF و های دیع ترکوس میسی و دوین و در کودی های بقولی لحی کنتن کیلومتر بقولیش نیست 100 کیلومتر و دوین کاسی کمیدی و های ود حیان حماس بربر یه ایلا شیخ و دادن و هلب ولها دقلها و های دکده بربر کوچ دای توبیا یه دو سیم ریس مقاله ده هرگیس. و دادن ولاد سیستمی که تدبیر تمیه دی این ایلا حلقه سیله قسمی وحده اعتیره ولاد تابن کارو تاسین و حاکی که انت این ای و دادو سنت به سنت که کدام بیه کسی در تو دی اعتیره که و دادن وح اوی هی مهم سومالی لان سعی او کرده حمله دی دکو بعد غاله و حانی فضاین سعیش کو صعود که بدی عین کی ادی گذا یه دویرین سخرشات کی کو به حجیری فلین تحوله کناسیگا و حکلو دی اعتیره لگو سمی کو بی لباتن کیلومتر و او دادو اوت حس کلا بیری لاتیلا تاسیو کروقات سعیش کو صعود که بدی عین که کی من ای آگ و حسوسار که بیره ای کلا بید
dadka gaadiidleyda ayaa iyagu waxay sheegeen in kharashkii kaga bixi jiray dayactirka gaadiidkoodu uu hoos u dhacay waxa kale oo hoos u dhacay noolugii laga qaadi jiray dadka u kala safraya Hargeysa iyo Buurama lacagta noolugu markii hore waxay ahayd $10 halka ay haatan ka mareyso $3 ilaa $4 waxa kale oo yaraaday 54% tan ama soo gaabtay waqtigii isku socodka labadaasi magaalo waxa kale oo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF laga maalgeliyay dayactirka buundada Cabaadweyne iyo Bariishada Hudisa iyo Geeloor sidoo kale wakaaladda horumarinta wadooyinka waxa loo sameeyay shaybaar loogu talagalay in lagu horumariyo farsamada dhismaha wadooyinka iyadoo 10 injineerna loo tababaray habka dhisidda wadooyinka iyo ilaalinta tayadooda hadda ka hor aniga oo diray walada waan mari jiray meesha oo gaariga wada rafaad badan ma kala kulmi jiray maanta sa alxamdulillaah rabbil aalamiin dawladda Soomaaliland iyo dadkii soo abaabulay meeshanba waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noogu dhiseen wadada isku xidha kala bayn ilaa dilac leeyahay dayactirka gaadiidka kala uu kaaba naga jabiyo kala uu taayirka naga qarxiyo gudadkaas wallahi dhibaato ugu badan noogu hayo imika aad iyo aad baan u fiicnaa wallahi dhibaatadu nagu yartay tan imika dawlad la bilaabay muddo badan waxaan naga haystay dhib fara badan muddo hawl dad mooseen aan marayna imikana maasha allah ilaahay baa mahadle wadadu waa clear waxyaabaha kale ee sanduuqa laga maalgeliyay waxaa ka mid ah sidii bulshada u heli lahayd biyo nadiif ah oo la cabbi karo Soomaaliland waxay heshaa sanadkii celcelis ahaan ilaa 300 mm oo roob ah taasi oo macnaheedu yahay in aanay helin biyo ku filan sanadkii biyaha ay hadda heshay magaalada Hargeysa waxaa la qoondeeyay 1907-tankii waxaana loogu talagalay dad ay tiradoodu dhan tahay 180,000 oo ruux dadweynaha Hargeysa ku nool hadda waxaa lagu qiyaasaa in ay ka badan yihiin 500,000 oo qof si haddaba caqabadahaasi wax loogu qabto waxaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF laga maalgeliyay mashaariic ay fulinayaan wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland mashaariicdan waxaa ka mid ah mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo ay si wadajir u maalgelinayaan sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF iyo midowga Yurub hadaba waxyaabaha uu sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF sida khaaska ah uga qabtay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda waxaa ka mid ah qodida 4 ciil biyood oo lagu qoday Hurahaadli iyo masaafo 6 km ah oo la dhigay qasabadaha Eelasha ku xiray xarunta biyaha laga soo tuuro ee GDW soo iibinta qasabada waaweyn oo la dhigay masaafo dhan 23 km oo isku xiray GDW iyo kaydka biyaha Hargeysa ee Chinese ku dhisay dhisida laba dam oo dhulka hoostiisa laga sameeyay si biyaha xaraf ka yimaada aanay u yaraanin waxaana laga waraabinayaa xaafadaha Ayaxa ee magaalada Hargeysa dhisida dhisma shaybaar iyo soo iibinta qalabkiisa oo loo sameeyay wakaaladda biyaha ee Hargeysa qorshe xagga biyaha oo loo sameeyay degmooyinka Koonfurt iyo Waqooyiga Hargeysa oo ay ka mid yihiin degmooyinka Axmed Dagax, Maxamuud Haybe, Ibrahim Koodbuur iyo Gacan Libaax degenaa biyo waxa nagu ahaayeen qaliil biyo nadiif ahayn biyo qaali ah intaba way ahaayeen alxamdulillaah imka waxaan helay biyo nadiif ah biyo jaban oo xaqab la'aana aad baan anagu reynay xaafadana ugu najaxday haraadkii iyo biyo la'aantii iyo rafaadkii way kaga reysteen waxa la rajaynayaa in mashaariicdani ay ka helaan biyo nadiif ah oo la cabbi karo dad tiradoodu ay gaarayso 490,000 oo qof kuwaasi oo ku nool dhammaan gobollada Soomaaliland mashruuca biyo ballaarinta waxaa la filayaa inuu dhamaado bisha Juun ee sanadkan 2019ka waxaa kale oo la qiyaasayaa in biyaha Hargeysa maalintii yimaada oo ah hadda 9 milyan oo litir la gaarsiin doono ilaa 6 milyan oo litir maalintiiba taasi oo dhimi karta kharashka biyaha wax nus ku dhow intaa waxaa dheer in sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF uu suurageliyay helidda biyo nadiif ah oo laga hirgeliyay deegaanada ka mid ah Soomaaliland waxaana ugu waaweyn kuwa laga hirgeliyay qodida ee biyood ku shaqeynaya tamarta qoraxda oo laga hirgeliyay tuulada Gargoori ee ku taala gobolka Awdal waxaa ka biyo cabba hadda dad tiradooda lagu qiyaasay 1,600 waxaana saacadiiba laga waraabiyaa xoolo xadigoodu uu yahay 5,000 oo neef bulshadaasi iyo xoolaheeduba waxay markii hore biyaha u doonan jireen masaafo u jirta 40 km qodida ee biyood ku shaqeynaya tamarta qoraxda isagana waxaa laga hirgeliyay tuulada Hadaftimo ee gobolka Sanaag waxaa haatan ka cabbada tiradooda lagu qiyaasay 3,000 iyo xoolahooda aroorta haddaan tagno waxaan iman jirnay bacda qadah maantana ilaahay mahadah ka gaadhee biyihii eridda noo yaalla iyo bad isbeddel aad u weyn oo biyihii na soo gaadhay aanu fadhi ku soo dhaansanayno dee waan baa isu jiraan oo wax isgaadhay karo iyo wax isu iman karo toona dee ma aha ma haddaan ilaahay iska leh iyo
iyo dawladda sharafta leh oo Soomaaliland. Samaynta qasabada biyood oo la dhigayo masaafo 14 km ah iyo dhisidda laba taangi oo midkiiba uu qaadayo 100 mitir kubik oo biyo ayaa iyagana laga hirgeliyay magaalada Burco, sidoo kalena samaynta qorshaha biyaha ee magaalada Berbera, samaynta habka biyo mareenka ee magaalada Ceelafuin iyo samaynta habka biyaha ee magaalada Buurama oo ku kooban soo iibinta dhuumo biyo taangiyo waaweyn iyo mishiinada ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha mashruuca laga maalgeliyay. Taa waxaa soo raacay in sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF laga maalgeliyay samaynta habka biyaha laas aanood iyo laba dhaam iyo biyo gelin lagu sameeyay deegaanada Fiqi Fulye iyo Kulaal, kuwaas oo dhawaan dhamaan doona. Kubcinta aqoonta bulshada ee ilaalinta deegaanka ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF laga maalgeliyay. Qaybo badan oo Soomaaliland dhulkeeda ka mid ah ayaa waxa ka muuqda calaamada nabaad guurkaasi oo ka dhashay xaalufinta dhulka lagu sameeyay daaqii iyo dhirtii oo dhuxul laga shitay. Saarintaas haddaba wax lagu qabto ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland iyada oo dhaqaale maaliyadeed ka helaysa sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF ayaa waxa ay fulisay mashaariic ay ujeedadeedu tahay sidii loo abuuri lahaa ururo bulsho oo ka shaqeeya ilaalinta deegaanka, xoolo daaqsimeedka iyo shan keymood oo ku yaalla Soomaaliland. Goobahan oo dhan waxaa laga sameeyey dhir beerid, shiniyeyn iyo biyo qabatin. Dhulka dib u habeynta lagu sameeyey waxa uu cabirkiisu dhan yahay 1900 oo hektar. waxaan ahay deegaanka halkan daal carab shuucan waxa bixisay SDF runtii waxa looga faa'iiday si wacan deegaanku way ka faa'iideen waayo waxay ka heleen shaqo abuur waxa la sameeyay moosas fara badan iyagana moosaska waxa ka shaqeyn jiray dad ilaa 100 qof ku dhow boqolkaasi waxay ka heli jireen normaalmeedkooda wuxuu socday moosaska socdeen muddo intoora mid kale waxa ka faa'iiday deegaanka sanadkii waxaa dabar goyn jiray 100,000 oo geed baa la goyn jiray dhirtii la gooyey meesha ka baxday dib baa loo abuuray oo waxa lagu beeray ilaa dhir ku dhow 30,000 oo geed. Mashruucan waxa kale oo uu gacan ka siiyey wasaaradda dhismayaasha iyo qalabaynta 7 xafiis goboleed. Dhowaan wax soo saarka Soomaaliland ee beeraha waxaa ku yimid hoos u dhaac, taasi oo ay sababtay xadigii biyaha roobka ee la heli jiray oo hoos maray inta caadiga ahee wax lagu beero. Farsamada wax beerista oo hooseysa ayaa iyaduna qayb ka mid ah hoos u dhaca wax soo saarka beeraha. Nabaad guurka ku dhacay carrada oo ka qaaday nafaqadii ayaa iyaduna keentay in dhulkii biyaha sii daayo islamarkaana nabaadkii soo bixi jiray uu yaraado. Haddaba si arrimahaasi wax looga qabtay ayaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF waxa uu gacan ka geystay waxqabadyo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluunka iyo ilaalinta deegaanka. Kubcinta wax soo saarka waxaa la rajeynayaa in ay kor u qaadaan dakhliga dadka iyo in ay keenaan isku filnaansho xagga cuntada ah iyo baahiyaha kale ee nolosha dadka ku nool meelaha waxqabadyadaasi laga hirgeliyey. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ah mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha ee laga hirgeliyey biyo dhaca sare ee gobolka Murooti Jeex, kaasi oo ku yaalla masaafo 25 km u jirta magaalada Hargeysa, waana meel dihin oo ku waan wax soo saarka beeraha. Aagani waa xoolo dhaqata beeraley, waana dhul lagu qiyaasay 150 km oo isku wareega. Mashruucan oo ay fulinayso wasaaradda beeraha Soomaaliland lagana maalgelinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF waxaa dadka beeraleyda lagu tababaray farsamooyinka dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha si loo dhiirigeliyo habka wax soo saarka beeraha ee wanaagsan. Mashruucan waxa weeyaan naxaradan la dhigay waxa aanu ka faa'iideysanay oo aanu ka faa'iideynaa in wax soo saarkii kordho. Waxaan ka faa'iideynaa kala biyo joojin ka faa'iideynaa oo biyo xawliga ahaa ee carrada qaadayay biyo joojin baa laga faa'iiday. Waxa kaloo laga faa'iiday macallinnima inaanu sidan anaguba yeeli karno oo ummadda ay sidan ay waxan qabsan karto ayaanu ka faa'iiday. Horta marka hore anaga waxaan ahay ardaydii kasoo baxay jaamacadaha waddanka, gaar ahaan kuliyadda beeraha ee jaamacadda Gudis. Anagu waxaan markii ugu horreeyey 8 arday baanu ahay, runtii halkan waxaan kaga joognaa 3 arday ka joognaa. Markii aanu helnay macallimiintan iminka wax noo dhigan, waxay koo horta na xasuusiyay wixiin horo soo dhiganay. Wixiin horo soo dhigan waxay u badnaayeen bar ee tiyari bay badnaayeen. Laakiin maanta waxaan halkan ku dhiganna waa practical. Dhibaato aad u weyn baana haysatay, dhibaato aad u ballaadhan baana haysatay oo naga haysatay xaggii biyaha.
oonan biyihii berigii hore hadda awraaba la dhaansan jiray awrtiina aanaan haynin oonu ku soo dhaansan jiray gaadhi ximaar jirkaama la saari jiray jirkaankii dadoona badh baa soo daadanaya badhna wuu imanayaa 7 kilomitirna way ku jirtaa meeshii nolol aad u fiican baanu galay waayo khudaartii baanu ka helay adiga arkaya inay khudraddii ku taallo biyihiiyo halkan qaariyoonkii kan yaho markaaba la soo dhaansanayo oo riixan isa gurigii intan kuu jiro laba tallaabo kuu jiro habeenkii aad soo dhaansanaysa aroortii aad dhaansanaysa xilligaad jeceshahay baad soo dhaansanaysa dhaqaalaha Somaliland waxa uu 60% ku tiirsan yahay xoolaha nool iyadoo ay sidaa tahay haddana xoolo dhaqatada ku nool Somaliland waxa ay waajahaan caqabado ay ka mid yihiin in aanay xoolahooda u helin dhul daaqsimeed waxaana taasi sababay dhul badan oo la ootay geedihii oo dhuxu laga shitay iyo biyo la'aan iyo deegaankii oo nabaad guuray waxa kale oo tayadii xoolaha nool dib ku keenay adeega caafimaad ee xoolaha oo liita iyo calafka xoolaha ee tayadiisu sarreyso oo aan jirin taariikhda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland oo taageero dhaqaale ka helay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxa ay dhistay 2 seero oo xoolaha lagu xanaaneeyo inta aan la dhoofin seerayaashaas waxaa lagu talagalay in xoolaha lagu naaxiyo isla markaana ay helaan adeeg caafimaad ee ay u baahan yihiin taas oo kor u qaadi karta qiimaha neefku ka taagan yahay saliidaha lagu kala iibsado kordhin karta dakhliga Somaliland ka soo gala dhoofinta xoolaha nool waxa ay wasaaraddu ka sameysay seerayaasha xoolaha lagu xanaaneeyo gobolka Togdheer gaar ahaan banka Aruri waxa ay hayn daabtay dhul cabirkiisu dhan yahay 20,000 oo hektar waxaa kale oo la sameeyay adeegii caafimaadka xoolaha isla markaana waxaa la beeray calafka ay xooluhu cunayaan iyo goobaha ay biyaha ka cabayeen ujeedada seerahan loo ilaalinayo ayaa waxa ay tahay in ay xooluhu ka soconaadaan xoolaha kale ee banaanka laga keenay ee aan caafimaadkooda la hubin dhulki markii uu xaalufay ee xoolihii dee ay daaq waayeen waxay maraysaa inay weydoobaan markii weydoobaanna waxay noqonaysaa dee in maafici laga waayo ama caanihii ama cadkii ama sayladii lageyn jiray laga iibsan jiray intiiba way daciifaysaa deryihii hore ee seerayaashu inoo xidhnaan jireen kayd baynu lahaan jirnay marka dhulku xaalufaa ma abaari dhacdo kaydkaasaa loo aayay jiray maanta laakiin dhulkii markuu bilaa seere noqday isku furmay meel waliba wada xaalufu may noqotay uun marka waxa noogu daran waxa weeye meel alla meel wax ku harayaan oo dhulkii loo ayaa dhuuti oo kayd noqonaysa ma jirto kalluunka Soomaaliland waa mid dhihiin sida lagu xusay warbixin kala duwan oo ay ka mid tahay warbixinta ay soo saartay hay'adda caalamiga ah ee FAO warbixintaasi oo lagu xusay in kalluunka Soomaaliland badaheega ku jira lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo tan iyada oo xadiga kalluunkaasi lagala soo baxaana uu yahay 110% wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland iyada oo maalgelin ka helaysa sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF waxa ay sameysay mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka kalluunka iyo iibgeyntiisa taasi oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan kalluumeysatada ku nool gobolka Sanaag waxa kale oo mashruucu taageero lagu kobcinayaa aqoonta siiya kulliyadda culuumta badda iyo kalluunka ee magaalada Berbera ilaa iminka waxaa la tababaraysan iyo 6 kalluumeysato ah iyadoo loo sameeyay iskaashatooyin waxaana ka kala yimaadeen mayd xiis iyo laas urweyn iskaashatooyinkan waxaa loo dhisay qaboojiyaal waaweyn oo kalluunka ay ku kaydiyaan iyo baraf dhaliyaal raa sanad dheer iyo bilo waxaan mashruucay qalabkan wuxuu ku kooban yahay horta mid kaydina oo kalluunka lagu kaydinayo midna waa kan barafka dhalinaya waa labada nooc mashiinadiisii mid kasta gaar buu wataa kaasu kaa hedhe kaydintu wuxuu watay mashiin iyo solar qalabka la keenay hadir qalab aad u wanaagsan oo qaali ah muddad ku maqnaan kartaa markaad barafka seetid matalan 7 casho oo kale 8 casho oo kale badda u baxaysa waad ka soo kalluumaysanaysaa adigu barafkiisita laakiin uu dee waxa kalluunkii waa kuu xafidan yahay barafaad seeta laakiin haddaad baraf sida habeenkii baad baxaysaa aroortii baad soo galaysaa magaaladii oo kalluunkii kuma dhigmayo waxaa jirtay waqti aanu carab ima jirtay badda carab baa
عربتها سا إيمان شتي ككل ميسة شتي ماشان طبعا أنا ما إنه هين واحد قالوا عربتها إنه بريشري هذا محل ده ورته إنه ما هنقول إله بيتلك إس دي إف ما هنقبله ده هنا وايو حياب دوين بما أنت يعني قد إيه أنت أمر هذا إنه قبته هاي وما شاء الله وباهي أنا آت وباهناي وحنودرة كلهم كيدون ده سدر يمن بيوقعته سو إنه نجيب ستة على كيلو إحنا قصستا يمن بلوي بيجي أرجعنا ونوي بكينا لا بد طريق ضد بنوي بكينا هنا نحله سوق سريبات أرجعنا ولا كفره وتكوين طلبات ملك هيدا إن لا بد لسوق أي رأيو gobolada Soomaaliya Sanaag waa labada gobol ee xagga aqoonta ka dambeeya gobolada kale ee Soomaaliland waxyaabaha daba loo aaninay caqabadaha keenay waxa kamida iyadoo aanay jirin dugsiyo iyo qalab waxbarasho oo ku filan goboladaasi iyo tirada macallimiinta oo yar wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland iyadoo deeq ka helisa sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF waxa ay wadaa mashruuc kor loogu qaadayo tirada ardayda ee fursada u helisa waxbarashada dugsiyada sare ee labadaasi gobol waxa uu mashruuc dib u dhis iyo qalabin ku sameeyay labada dugsi ee boarding ah ee ku yaala Laascaanood iyo Dayaxa dugsiyadaasi oo burbursanaa iyo ilaa 1990kii dabarka wuxuu ahaa aan ku rursay habka wax dhigista hay'ad waliba waxa jira procedure gaar ah ama nidaam gaar ah raacdo marka waxyaabaha aan ka soo faa'iido waxa kamid ah ajendayaasha SDF ay ugu tala gashay in wax u socdaan iyo qaabka ay rabto in loo manage kareeyo iskuulka waxa kaloo dhaligay waqtiga sida uu shaqeeyo dugsiga sheekh waxyaabaha aan ka faa'iido waxa kamid ah academic yirkaas oo kale sidii loo shaqeyn lahaa iyo inta xisooda la gelin lahaa iyo activities-ku noocay doonaan ee la qabanayaaba ku yahay way sii qorteen arrintaas aad hore anigu imay soo marin in a field work marka dhiirigelin farabadan baynaas magacaygu waa nasre sale baan salaad waxaan deganahay degmada bixin qoyskayga waxay ka koobayeen 3 toban tuulada bixin markaynu eegno dadku waxa ay ku tiirsan yihiin beer horta badankoodu waa beeraysato balse qaar ka midna waa xawaye xoolo dhaqato markii aan dhameeyay dugsiga dhexe ee bixin waxaan imi magaalada Ceergaabo waxaan ku dhigtay fasalka 41 sababto taana inaan bixin lahayn dugsi sare wax laygu school boardina waa la furayaa oo hoygii bilaash yahay ama dee wax kasta ay bilaash yahay cuntadii hoygii waxbarashadii buugti sidaasan nasiibna aan u yeeshay inaan imaado boarding kan dayaxa magaaga waxa la dhahaa Muqtar Maxaj Ismaaciil deegaan tuulada Jiiri Ceergaabana u jirta ilaa Southern State ku dhawaan dadka darageyga waxaan ku bilaabay Jiiri iyadoo aan dee macallimiin baa joogin macallimiinta diyaarad dugsi hoose baan u dhigi jiray xisadaha aan aad u badnayn ilaa 3 xisadood ilaa 4 xisadood ilaa 5 xisadood qofku ma kaan udiganaysa ka dariga ee xisado 10 baa lagu qaadaa dadka waxaan arkay in wax badan iga dhimay marmar bay khatar ku noqonaysaa ninkii 8 sanado iskuul ku jiray 8 sanado si fiican soo dhiganay imtixaankiisa ni baasay iyo kaani fiican galay inuu de waxbarashada dugsiga sare aan ka qataanado aan u dhiganayn waa halis badan bay gelisay oo inaan iskuulka halka ku joojiyo bay macnay noqotay dareenka inaan halka ku joojiyo aan dee waxyaabo kale aan iska bilaabo bitaano dee iska jooga gurigeyga ayaa wax maqlay mashruuc baa soo baxay oo dayaxadii hore aan maqli jiray macnay odayaalkay ka baxay oo isaguna dhameeyay oo dabadaha ku maqan dirshay oo wax maqlay in iskuulka la furayo anigu war farxad badan baa ii soo kordhay inaan dee iskuul wareegi doono oo aan iskuul kale tegi doono oo beela lacag ah oo adigu lacag iga bixineen oo hoy fiican leh oo maganaysaan cid kale aan u baahnaanayn iminkan waxbarashada aad bay fiican tahay maalinta dambeysa sii kordhaysa adigu xiisadaha oo dhan waa xiiseeya deer marka la dhameystiray labadaasi dugsi waxa wax ku baran doona 204 arday oo gobolka Sanaag iyo 106 arday oo gobolka Soola
adeegyada caafimaadka ee ka jira gobolada Sool iyo Sanaag ee Soomaaliland waxay ku sugan yihiin xaalad aad u liidata oo aan dadku helin adeeg caafimaad oo dhameystiran labada cusbitaal ee ku yaala Laascaanood iyo Ciiregaabo waxa soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhismayaashii iyo agabkii oo gaboobay shaqaalaha xirfadda lahaa oo yaraaday maamul xumo ka jirta xagga maaliyadda iyo maaraynta cusbitaalka iyo dawlaan si hadaba dhibaatooyinkaasi wax looga qabto wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland iyadoo maalgelin ka helisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF waxa ay fulisay mashaariic loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee labadaas isbitaal dib u dhiska labadan isbitaal ee goboladaasi waxay ku dhow yihiin hadda gabagabo waxa mid walba labadan isbitaal loo iibiyay hal ambalaas daawooyinka aasaasiga ah ayaa la geeyay labada isbitaal waxaana soo iibintoodii lagu guda jiraa qalabka caafimaad ee aasaasiga ah oo ay yeelan doonaan labadaas isbitaal مشروع SDF ee gobolka Sanaag siiba qaybta caafimaadka laba qaybood ayaa gobolka uu soo gaaray qayb waa wasaaradda oo santarka ah oo qaybtan ay fadhina ah qaybna waa isbitaalka markii hore ma jirin xafiis wasaaradu ay ku leedahay gobolka Sanaag mashruuca SDF ee gobolka Sanaag wasaarad ahaan waxa suurta galay in dhismahan ay hadda ku suganahay oo cusub oo ka kooban ugu yaraan 10 qol oo leh suuliyadii leh oo leh hadal ka dhigo hoolkii shirarka oo ay mashruucaasi ka filay mashruucani waxa kale oo wax ka qabtay isbitaalka guud maadaama aha isbitaal gaboobay oo dhismuhuna ku kooban yahay magaaladana fiday waxa loo sameeyay laba nooc dhismo cusubna lagu soo kordhiyay intii horena repairing baa lagu sameeyay waxa kale oo la sameeyay staffki joogay in loo sameeyo tababar ama waxaan loo yaqaan capacity building loo raaciyay waxa kale oo muhiim la sameeyay oo aad iyo aad iyo muhiim ahayd in la keenay dhaqaatiir qualified ah waxa kale oo hadana mashruucaas la socday daweynti horta halkan anigu hadda waxaan ka hayay waardkan in charge baan ka hayay marka 7:30 ayaan shaqada soo galaa shiftiga kale ayaa laga la wareega markaan soo galo waa inaannu clean informant sameynaa patient ka kaakicinaa birirka ka bedela goyaasha u nadiifinaa wixii meelaha ka shashaana qashin waan ka soo gurnaa markaasaanu haddana doktorka u sii diyaarinaa patient walba iyo xaaladiisa halkuu maray iyo xaalay waxa ku soo kordhay iyo sida uu yahay qamis weeyd maalintaan meesha dadna si fiican bay noo soo dhaweeyeen shaqaalo aad iyo aad bay noogu shaqeeyeen inantaydi yar aad iyo aad bay u shubmaysay muntag badan iyo shuban badan bay lahayd dabadeedna way ladnaatay hadeer way ladan tahay aad iyo aad buu fiican tahay maanta waxaan ahayna qualified nurse waxaan ka shaqeeyaa female worker halka waxaan dul joognaa beeshin maryan baa beeshika la yiraahdaa waxaa laga kalay refugeka ama qaxootiga gaalkacayo dhismayaa waa baan haysanaa dhakhaatiirtii baa timid anagii baa heen galay oo shifti aad saddexdii waqti shiftigiisa isu bedelay oo okay ah waayo awal shiftigu wuxuu ahaa googoys si fiican baa hadda dhakhtarku shiftigiisa beeshinada u helaan daawadooda oo si wacan baan u shaqeynaa waxaan imi anoo 8 biloodah waxaa igu booday dhiigkar carabkan calaashaday waa la iga dejiyey laba isbuuc baan joogay labada isbuuc waa la ii shaqeynayay markii dambe mar walba waan kusoo noqonayo igu kaco mar walbana dadaal badan baa la ii sameynayay fadhigaa la iga kacayay marka adeegyadan waxqabadku oo dhan la dhammaystiro waxay labadan isbitaal bixin doonaan adeegyada heerka labaad ee caafimaadka waxaana noqon doonaan laba isbitaal oo la dhigo bukaanka oo u cuntama gobolada Sool iyo Sanaag kabaad markii uu gabagabeeyay sanduuqii horumarinta Soomaaliland qaybtiisii koowaad waxa ay isla eegeen qaarabixiyaasha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka in dib loo eego sidii uu qabsoomay qaabkii loo fuliyay iyadoo wax laga baranay markaa wixii saxsanaa iyo wixii qaldamay inta ka bacdina markaa waxa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo qaran bixiyashii ay wada hadalka kala galeen si waditaankii markaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland nasiib wanaag markaa waxa la isla qaatay in sanduuqa horumarinta Soomaaliland qaybtiisii labaad la bilaabo qaran bixiyashiina markaa qaarkood ay already mar hore markaa ay bilaabeen inay wax ku ridaan kuwii kalena aan rajaynayno mustaqbalka dhow inay iyaguna kusoo biiri doonaan saana lagu bilaabi doono markaa qaybtii labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland